Soomaaliga. Waa caasimadii Soomaaliland Hargeysa. Cabdi Good habeen Arbaca, maalin Arbaca habeen Khamiis soo galayso. Xaggaa kale qurbahana looga yaqaano Wednesday night. Marka ugu horeysa, taariikhdu waa bishii koowaad 2019. Waxaanu dhammaanteen leenahay sannad fiican oo wanaagsan. Ilaahay kaakiisana ha inuu gaarsiiyo baraare iyo khayr iyo bashbashay barwaaqo. Khayr buu inagu wada bishay, ilaahayna waxaan ka baryaynaa ka rajaynaynaa isagaa macbuuda oo la caabuda isagaa kownkan iska lahay inuu kaakiisana inuu gaarsiiyo caafimaad, cimrida, nolol wanaagsan, farxad iyo rayrayn. Kii horena ilaahay dambaabladiisa ha inaga duugo. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa inkastoo ilaahay mahadda koowaad mar walba leeyahay, daawadayaashayadii iyo dhegeystayaashayadii nagala socday weegii hore YouTube-ka iyo Facebook-ka oo aanu aad iyo aad iyo aad u aragnay kumadkoodii, aad baa ugu mahadsantiin. Imikadan aan idinla hadlaya live-ka kaga jirnay telefishinka, YouTube-ka iyo Facebook-ka labadaba Star TV waxaad ka daawan karaysaa barnaamijkan oo si live uga socda. Halkaasood commentkiin iyo su-aalihiinaba naga soo weydiin kartaan. Waxaan maanta gelaynaa oo ku gudi jirnay anshaxumaantii 10 hablood ugu anshaxa xumaa. Daba maxaa jirta hablo heestay qaadayaan ansha xun tahay iyo hablo iyagu bil akhlaaq ku yimaada masraxa. Wixii baanu isku darnay hablo waxaa jira dee dhaama iyaga xagga diinta islaamka marka laga eegayo dantoinay masraxaan fuushaabaniyo waa dembi horta, oo iraga dhexdiisa ka ciyaartaa dee waa dembi idina maydee furin. Laakiin waxaa jira heese aad u xun. Waxaan xasuustaa gabay habay imika gabaygaa gelimayno bugaagta ku yaalaa kulley buug lagu soo qoray uu tiriyey nin reer Burcaahi 1882-kii waxaan umaleynay waa 100 dheeraad waa 1800 beri hore dee gabayga waxaa loo bixiyey gabay khasiis. Wuxuu ka hadlayay ninku markuu gabadha meheersaday iyo habeenka arooska wixii dhacaa. Eesbaa soo socotay iyadoo aan aroosnahay iyo waxa tikada cajaayibku yahay. Qofku marka uu nool yahay uu lagu leeyahay uu socon iyo samac iyo basar leeyahay ee uu bal waxaan uu qaaday iyo gabaldooda arkay YouTube-ka qof waxay wadooyinkan yareer dhalinyarada Soomaaliya ay Soomaaliyeenu dhammaanteed ay caadaystaan inta kaliiba soo duubaan ay leeyihiin si qalad u baxay si qaldan baa laga qaaday. Maxay iskaaga maqnaay oo dee waad maanduuriya miyaad waan lay dee maya suudigan kamerada eegaya ee isdhigdhigaya koobasin war si qaladana lagaagama qaadin si qaladana uma bixin. Waa iska afkubaati waa loo bareeray markii dambe la xumaatay la qalaalaatay markaasu mid loo koornaya calaa calkiisa waan ku xumahay oo waan qaldumo waad ugooydo waad u badheedhay markii aad qaadan karay weyday lagu miisay subxaanaka yaa cadiin iyaad waalidii casayd aad gashay intay ka hortimi ku tiriha iyo votak stoti stelas waar maxaad samaysay ayaad naara iyo inkaara gashay ayaad mid walba u soo calaacadaya kuwii horeeyay kuwa dambaba idini ka yeeli bisoo tan arbacadii hore lahaa dewa xiskiinu waa dhammaan waxa qaadaysaa waxa cajaayibku iyo kale niyo shaqsiga haddii uu dhaqanku xidhi waayo dhaqanku diintinu xidhi weydo dee waa xalka goys xayndaab ku goosto marka waxba xiirin maayo hooyada ilaahu naxariistee ilaahay jannadaha ka waraabiyey sayidii aabahay wixii waalidiinteena ee dhintay ba rabbigu iyo umadani maxamed wixii geeriyoodayba ilaahay naxariistanaa ka waraabiyey ayaa waxay odhan jirtay inay maan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso qof aan isagu xishoonaynin masrax inuu wax kasta la yimaado oo hanuun dooriya bal injineerku hadda bal kiliibada u hadhowta soo deynayo ganaasaaye dee hablahayna Soomaaliyeed ay la imanayaan masraxa ayaa cajaayiba iyagoo hadbi ku ah barnaamijkanina wuxuu had iyo jeer kasoo horjeeday anagu wax kale maahay waa heesta anshaxa xumle iyo fanaanka anshaxa xumle heesta aan maaso Soomaaliyeed ahayn iyo fanaanka iyo dee waxaan imika fanaaniin oran kari maayo kuwa inta imika istaageen laleeyay waa fanaaniin fanaaniin tahayna waxay la imanayaan
soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay quruxaaf bay gashay. Ay kaloo soomaalidu oran jirtay nimi subax ayaa hayso ninka codkiisu u dhanyahay deyntu halkaa istaagaabu sii daynaya waxay ilaahay siiyey codkiisii. Laakiin weligii inantaa ilaa u maayo habeenkii horenaan sheegay, tidhi waar dumarkani maxay jirka un ku qaawinayaan wax kale maahe hee, waxay ku iibinayaan un dee codna ma leh niyo, bal markaad eegta heesahay ku qaadayaanna heesa maaha, waxay ku qaadayaanna heesa iyo suugaan maaha. Waxaa jirta oo kale, qofku marka uu imika waxaa jirta bini-aadamku wuxuu leeyahay shan dareen. Afar waxay ku yaallaa intaa ka hosareysa halkaa aan haya ama madaxa ayay afar dareema ku yaallaan. Dareenka shanaadna weyn ugu dhanyaho waa dareenka taabashada. Afarta dareen waa kan iyo kan iyo kan iyo kan, dareenka maqalka, dareenka aragga, dareenka urta iyo dareenka dhadhanka. Shantaa dareen waxaa xukuma damiirka bini-aadamka, yacni waxaa xukuma. Waxaa jira dareen kale oo imika markaad keligaa tahay amaad habeenkii sii seexan sanad kale tahay waad la sheekaysataa naftaadu, hadday mid keliya tahay yaad la sheekaysataa kaa dhubaya. Waa dareen qofkaasi hadalkiisii ayaad sidaa u eegeysaa, waad dhegeysanaysaa, aad dhuuxaysaa, dabadeedna dulucda waxa uu u jeedo garashadeedaasi waa dareen garashada ka mid ah. Kaa iyo damiirku qofku markay ka dhintaan ayuu waxaan sameeyaa aynu arki doonno, waxaanaynu arki doonno ee soo socda ma dhow. Waa marka uu qofku yidhaahdo wax akaandhu wareba waan diima garaysa ayo dee gaalada, qofku naftiisa isagoo xoolo wuxuu doonu samayn karaya oo ilaahayba diimihiisa soo ma rogay qofku haddaan wax ka hayn xaaraansanayn. Waxbaa jira kuu diidaayo oo abuurtaada ka mid a. Hadraawi baa beri falsafadu qoray ilaahay caafimaad taamaha siiyey, ayaa buug falsafadu nin reer bici qoraayo oo ciyaartayha, ayaa waxa la yidhaahdaa iswaayidda. Marka shaksiga iyo damiirkiisu ay iswaayaan, waa markuu qofku iswaayo. Markaa buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa qofkaas iyo sidii waxyaabaha laysku waayo iyo sida laysu helo. Marka afar su-aalood baa ku jiro ah, anagu yaanahay maxaanu noolahay, waa maxay noloshu, iyo nolosha halkay kasoo jeeda. Oo hadraawi baa lahaa, laakiin uu kasoo minguursaday ninka odayga ah. Markaa sharaxaadu wax kale maaha moogti, anigu ayaa oo kumaatahay cabdigood ma tihid, cabdi waa astaanta la iigu yeero, maxamed waa astaantii aabbahay raximahullah, xuseenna raximahullah waa astaantii awoogey, reer hebelbaato ciise musaato waa astaanta qabiilkayga, reer somaliland baa tahay waa astaanta waddankayga, midna ma ihi. Laakiin adigu yaa tahay? Dee adigu waxaa tahay cabdullaahi, addoon ilaahay baa tahay bes. Doonkaa ilaahay markaa tahay anigu kumaan ahaydi, waa inaad isheshaa horta inaad tahay addoon. Markaasaad isweydiinaysaa kumaan addoon u ahay saa loona yeeha ilaah alcaalamiin waayahay. Oo haddaan addoon u ahay oo uu ii abuuray, markaasaad soo qaadanaysaa bismi illahi raxmaan raxiim tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadir, isagaas ma doonaya rade. Laakiin waxaad tahay mulki la leeyahay, masaad sogaanaysaa inaad tahay addoon oo taadi ku qadaysa. Naftaadaad weydiinaysaa maxaa la iiga baahanyahay, waa maxaad u nooshahay, inaan wax cuno maya, inaan wax dhalo maya, maxaas muhiim maaha, ilaahay baa qoray waxaad cunaysa, ilaahay baa qoray, adigu gacanta kuma haysid makaan trooshid, subxaanaka yaa cadiim, waxaad dhalayso rabbi baa sii qoray, waxaad kaan troosho maaha, waa ilaahay iyo awoodihiisa ma geli kartid, inaan tallaabsado dhaqdhaqaaqaaga waa ilaahay tiisa, war waxaan makaan trooshid adigu. Ani haddaa maxaanu noolahay? Bismillaahi raxmaan raxiim wamaa khalaqta aljinni walinsi illaa liyacbuduuna, adigii waa adigii sare kumaan ahay, maxaanu noolahay? Tii labaadna waxaad u nooshahay keliya inaad ilaahay caabuddo. Markaasaad imanaysaa oo waa maxay noloshu markaa? Dee kownkani wuu jiray markii aadan la abuuray,
ilaahay waa kan ummadda oo dhan wada yidhi ruuxdooda calasta birranku bikuma qaaluu bala waa ku yidhi haa dabadna wuxuu yidhi dee macnaheedu guud waa hadal idinkuna cadaaba idinkuna janayn baasho minaction adduunkanaa lagu keenay markaa marka waa maxay de maxay waa maxay noloshu waa ilaah ku garashada naftana lagaga eed baxay waa ilaah ku garashadii aad ilaahay ku garanaysay ood naftana kaga eed baxaysay de aad khiradaad hagaajinaysay maxaa lagaa rabaa marka london canada iyo maraykanka iyo australia iyo somaliland iyo soomaaliya waa kala nolol maaha adduunku waa isku wada nolol biyihi waa biyihii dadku waa dadki cuntada waa cuntada waa isku wada nolol ee markii noloshan lagu keenay baa waxaa choyskeeda lagu siiyey ku noolaanshaheeda taasaa cadaab iyo janno ku geenaysaa ku noolaanshaheeda weeyo noloshu adigana choys lagu siiyey markaa waxay noqonaysaa laba ninoo guri ka wada kalahay baa midna salaadiis wax masaajid ku usocday inuu kusoo tukado midna inuu kaba kasoo xaduu salaada horeba magtay foofkiisa helaabay u wada kalahayaan labada nin waa ku noolaanshahii choyska lagu siiyey adigay ku wada jirtaa midna kabahaagu uu ku dhinac socday oo kabahaagu si shaaqsaday wuxuu leeyay wallahi kuwaasi markuu dhigo haa maanta qaadkii qadadii way ku goynaysaa ilaahay buu sidan kaga doonay haddii uu xado oo iibiyo way qornayd inuu taa helayo sidaa xaaraanta uu ku helayo isagaa ku doonay dabeedna ilaahay wuxuu yihi wahadaynaahu najdayni dee waa kan kugu siinaya labadaba uu kuu sii dahday labada jidba midna faraalkiibuu soo tukanayaa midna farsamo xumadan uu ilaahay ku weydiistay inuu asaafad ku helo ilaahayna waa caadil dee waa kaa qulaanshadaa dhagaxa ku jirta wax siinaya markaa noloshu waa taa markaa xaggee bay noloshu kasoo jeedaa ilaahay markaa waad sihelaysaa noloshii dhameydba haddii ilaahay kasoo jeeda dee ku qad isaga inta kan aad shilinka ka doonaysa halka fadhiyo kule kaasa reerkuni nacbiy qoriga soo dila soo dilaysa maxaad usoo dilaysa inaad lacag ka hayso aad wax ku cunto oo aad caruurta siiso laakiin haddaad ogtahay waxaad cunayso waxaad caruurta cunayaan inay sii maktuuban yihiin oo wax dheeraada aanad ku helaynin dee kan kadaa haddaba kan yaasiye lacagta ilaahay ma kale ilaah baa tii ma isku ilaah baa tii ilaah oo caabuday caabud oo ku qataada iswaayadii sidii laysu helay sidii laysu waayay bay ka sheekaynaysaa marka dadka halkan imanaya waa dad isla sidii ay isu heli lahaayeen nahaabkeed ma hayaan laakiin sidanay moodayaan horumarkayga laga xun yahay inta laysa soo qaabiyay in yaraa ligahada wuxuu yidhi waan aada uga helaa in yaroo heedhe sahraay heedhe maya wuxuu yihi hadda salamar low gaabi ha ku jabay saqlaha waalan salow ololka hoy jooji ha saloolan xayndaabka ha ku bixin saluugnaanta ha sariiran waayeelka sarkatiga ka daabeesha saha iyo afkalaqaadka ha keenin xin hidda ha suuban gabdow see weeye subxaanaka ya caliim ilbaxnimo saas maahno haddaba suuf karkara maaha sararaha bannee maaha qoqof suniyaha maaha dhabanada sibaaq maaha sanka iyo lamudo sanka oo lamudo maaha sakhrad iyo xashiish maaha subxaanaka ya caliim sawir iyo riyaaq maaha filin iyo sarcaad maaha saxan reer galbeed maaha kaba soo kaldheer maaha suuriyo durduro maaha salsalow cid kale maaha qofsi loon ku daya maaha wax sawaabo noqo maaha sinta iyo lafaha duurka saddex goorta jabi maaha catwalk dhaqankaaga sayr maaha soomaali diid maaha sidaa doonta yeel maaha dhulka oo ku sidi waayin samada oo koro maaha samada oo la koro maaha abwaanadii horaa sidaa yidhi waa maxamed ibraahim warsami hadrawi ilaahay caafimaad ha siiyey ayaa sidaa yidhi de horaa loo sheegay markaa hablahan intay sarsarada soo baneeyaan oo intan baneeyaan oo dhabarka oo dhan baneeyaan injineer balaada kilibadiinooda ayay waxaas u fiirsaa dabaleen sinta iyo lafaha duudka
sarsarada balle maaha subxaanaka yaa cadiin waa intii uu iminka sheegaya hadlaawi oo waxay doonteen subxaanaka yaa cadiin iminka inantaasi tolo waxba xidhantay bal eeg yacnii sarsarada balneen maaha wax sawaabo noqon maaha dad siloon ku dayo maaha intii iminka aynu akhriyaynaba miyaanay kilibkaa ka muuqanin inanta soomaaliyeed ee nindhale ee noole lugalahee nooleed ee xidir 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 midna mid in soo tiraahdo waxaasoo xidhatay umad hor imanaysaa naga qari waxa kaba waxaa eeg subxaanaka yaa cadiin markaa marka aad waxaasoo dhan eegto raaxablo soomaaliyeed oo ku odhanaya fanaaniin baanu nahay oo hataagta waxaan taya lahayn bidi bididaa soo wada guraaya ha ka nixin hiddaha suuban ha ka nixin ereygan imaa dadku iska yara eegayeen inuu hadlaawi yidhi ha ka nixin hiddaha suuban waxaan oo dhani qof dee damiir leh oo cawaaqib leh oo inuun garasho lihi markuu waxaan arko uu naxayaa fannaka cawdu billaa buu leeyahay taasi waa loo leeyahay ha ka nixin ubadka yaree daawanaya qaar badan baa halkan waxay dhahan ablaha diidaysaa ablaha horumarkoodaadka waxbay igu soo yidhaahdaan dee waa inta dayuuska ahee daawanaysa wey waxaanse aad ula yaab kan inta kamarada qaatay la hoos cararaya barbarbarbarbar ee shilinka ku doonaya yaahu ila yacnii markaad eegto gabadh baa nin guursato waxay tidhi marka hore waan yaabay markii dambena waan amakaagay mar saddexaadkiina waan qayayaabay bay tiri ninka markii habeenkii ugu horreeyeen isguursanay cuntada soo dhigu bilaa farxal ku cunay bay tiri waan yaabo saasaan eegay war sidii wax leeyahay wuxa markii uu calalin ba waayey uu nam nam uu diro una waan ama waan yaabay waan amakaagay bay tiri markuu lafihii ka daba tago hambaba ii reebi waayena bay tiri waan qayayaabay dee maxaa ku xiga saddexdaa waxaa ku xigana naftaada iyo tostaada qofkani uu ku cunayaado yaahuuba dee ku xigtaa iscun oo hana cunin waxaynu halkaa ka arkayni waa waday yaahu oo hanaga nixin oo caruurtaa ka nixini yaab iyo ama kaag iyaga qayayaab saddexdii darajo ee nolosha laga sheexi jirayba intay dhaafeenba yaahu bay marayaan markaasaa waxay kusoo heesaysay inantii iminka aan lahayn waxbay sidataan dhar ma sidataan mise may sidanin ayaa waxaan la yaabay ninka waxaan isna qoray dee waxaan hees maaha waa afkale aan qorayago intii meeris ay leedahayba inta dhacda ee ay maansadu afarta dhacda ee hees ciyaareedku martaba wuu marayo toban iyo koob iyo toban iyo laba iyo toban markaasu intu dhaafiyo afar iyo toban dee markaa hees ma odhan karaynoo hees maaho ku siiyey naftayda saaka anoon ku sargoynin goorna anoon ku saluugin goorna ku sooray qudhayda taada anoon kee ku saluugin anoo ku saluugin maa anigu ku saluugi maaye daaxaanu sabree maqnaantaada maxaan ku sugaa jacaylkaaga dee meenagaada weydiinaysaa balaayiya baas ku sugdee yaahu ku sooray ka soomay raggii dartaa anoon ruux kula simaynin satriga kula maasha walba kelmadaa garan maayo dee waa iska wixiyuune anuun sina kaaga guurin soomaaliba ma af talyaani guracanba ma afaynaan garayno elyanis langwageba ma garanayo waxaan dee markaasa waxay ka socoto iyo waxay u socoto saqda dhexe sheekadaadii ku gaaray ilaa salaadii oo maxaa salaada ku gaarsiiyey bal waxaan uu ninkani soo dhigay eega sawdkiyahaasaa wahaagii ku seexshay laabta duuxan ku dooxantay miyaan ku idhahda laabta duuxan heesihii hore ku jirtay laab duuxan taa dawadeedid laabtu may duuxmine waa exaggeration waa wax la kordhinayo aada waxaan uga xumahay ninka waxaan intu qoray in laleeyahay abwaan magacii abwaanka loolin jiray maxkamadii heeguna tagaaba fiican tan waxba ka qaban mayse haafaladagan loola yaabaya yaa fankii soomaalidu buu sheegayaa isagu afka iga dhuuqiyo waxba isna yidhiyo da waa waxii waa intii faladagan oo kale markaasay ku oranayaan faladagan maaha fanaan naa isagaaba dee halkaasoo taagan oo isagu ninaho maalin walba suu dheer baa buu sitaa odaga ciyaartiisa yar sidaa haba yar yidhaahdee isagaa iska duubayo baskiisa inta soo raaca baa la yidhi wuu iska duubaya markaasaa baad ku yiri qoslaysaa kuwaad ka naxaysaa adiga subxaanaka yaa cadiin marka subxaanaka yaa cadiin waxaan aynu ahnana garan mayno waanad arkaysaa waxaa kaloo jira iyaguna heeso
أنا فنانتو أي لانتكون سيكون أكثر أي لانتكون إن بعدها بقول كيما بقول أولا كريم لا يرى أصدر لكن نيكا هستا سميهي هستا نيكا كسميهي إيا كدوبي تونا يوا اسكام عين ما هنا هستا ميهي صار والله العظيم ضاكا تنين يعني نيكا هبل ما سميهي صار والله العظيم kadubay isula baasha loo saaray kolba dhinacayna tagay qabanaya la wuxu dhinac uga qabanaya waa maxay leeyo halkaas ay taagato way heesaysa laakiin de nin baa dhinac uga qabashadii waxan duubaya yaa halkaas ay dayu saay shilin ku doonaya wali ee lacagtii inta soo dhacdo cunaya inta lagu dhufay lagu fariisay miyaa ku raahda yaani إني ما نحشون إن تقال حيلة كما هيسو ولا الكيد كما نحشون كي قوي كما نحشون عبيهد كما نحشون خويدهد كما نحشون ومدي كما نحشون دقاكي كما نحشون هكن نحن هدها صوبة إلي يغمرك هوري لسيري ويسي أولين هكن نحن هدها صوبة دوا كوا سبحانك يا عديم هكن نحن هدها صوبة وحنوما لين يا qof oo tan arkaabad ee waalidii casayd way ka tagtay iyaga imka heesi wixii ay qaadayeen iyo xisaabti waalidii casayd ay galeen baa intii halkaas soo fariistay tiiri haye maxay ka dheefteen markaas ay yiraahdeen hoo baarud iyagii baa oranayay hoo baarud waalidii casayd ku oranaya waxay ka dheefeen day waa hoo baarud oranaga bay istiiday arada naaysan diga baa isku dhufanay subhanaka ya adeen marka هذه آه عاد الله يا بني شخصية ذا نوعنا بعد شفتوك له هاس هاستو إن أنتو ما أنشحوا ما لكن هاستا أنشحوا هاستا قبل يقهر إدين إيد تجي لتري قبل خسيس لو أنت لو هاسا هلا إذا هاس خسيس كان هذا بقى إن أنت يدو صدق الله هاس خسيس كان قاطي taas ka sii dara waxba ta iyadu heestan qaatay heesta beytkan koowaad garan maayo nin aanu annagu saaxiib nahay inaan barnaamijkaysa raacabsamo anagu saaxiib iyo walaal midna ma yaqaan iyo qabiil wixiina soo hormaray aanu aragnay inay bulshada dhaawacayaan waanu ku hadlaynaa sidiiq burmad nin la yidhahdo anu saaxiib nahay ba heestan sameeyey asma allah fi nin la yidhahda qaadaysa marka mirka dhabcaasha qumiyaa ma wax kalaa ma garan karayo adoo codka hoos u dhigi he dhegtayda afkaaga saar dee diiday maxaanu saarayaa kii dhaba jacaylku maya mid ka dhaba caasha qumiyaa ereygaa adinkaa garan doona adoo codkaaga hoos u dhigi oo codkayga haddaan hoos u dhigo soo sub waalidii casayd maaha dhegtayda afkaaga saar hush dee diidni waanu u saarayna hadhu waxaan ereyadee oo maanoo dhegtaada afkaaga saaray afkayga dhegtaada saaray oo ereyo sactifice oo heeskiya ku hadlaya ayay dhuuxa yaahu oo meel daran la doono dee markaad tidhaahdo dhammays keligii qalbigu dareema ay ugu dhaca yaahu sidee dareemalee ka taha bal waxaan eeg subxaanaka ya cadiim dee bal waxaan eeg afkaaga dhegtayda saar adoo codka hoos u dhigaya hayaay hayaay looma cumaamad intan tani waa bila cumaamad runbaan idin sheegaya hoo baarud waa balasi cumaamad isriba tan laysuma cumaamadin adoo codka hoos u dhigi dhegtayda war maxaa soo socda talo subxaanaka ya cadiim dee injineerkaa soo qoray ee heestaa baleeg buu yidhiyo waa kanoo subxaanaka ya cadiim injineere waxaa soo socda kulli dee wax ka waaweyn hadhuuxaan erayadee markaad tidhaahdo dhammays dhadhamo keligii dhadhamiyo keligii qalbigu dareemaa igu dhaco yaahu faqaaga la soo dhawow oo markii horeba afkiisaa dhegtaadu uu saaray oo kaamuu fogeyne faqaaga la soo dhawow dee waa ka soo durug ilay waatan xisaabaadkii iyo inkaarihii misayladii kaceen bay ku leedahay bal ilaahay baan idinku dhaarsheeyla eeg
in intana baa la tuuraysa subhanaka ya adid faqaaga la soo dhawow deewaalu diidnay waaba naqas baysaa dhexdiisa markay lubigu sidii leeb ugu dhacaan lahayay warbal waxaan eega subxaanaka ya cadiim hamada dhiig yaa hamada dhiigeygu kocaa waar yahay war say waxlaade daadar yuk oo muxuu kici waaye sow tan tiriba iyadaa waxaan odhan dadaalbatay jacaylkuna dhaafa boqo hayaay aal ku celi deediidi war say wax leeday iminka ku celi dhowr goor ku yaa maxaa qarsoon war sidiiq saaxib maxaa ku dhacay subxaanaka yaa cadiim adoo codka hoosu dhigi dhegtayda afkaaga saar baaba laqaatay wartaasaab abmarkaad tiraahdo dhammays keligii dhadhamo keligii qalbigu dareemo igu dhaca faqaaga la soo dhawow waa yacni intii hore waa uun haa hayaay dhexdiisa markay lubiga sidii leeb ugu dhacaan kugu dhace hamada dhiigeygu kaco wallaahi inaan looba cumaamadin jacaylkuna dhaafo boqol mooye sidaa doonto ka yarde garkiiyo gumadu igu qabo sidaa doonto ugu galgalo iyo waxaan soo isku wada midbaa ku celi bay ku leeday dhowr goor ku celi balaayo kugu celisa dee diidni war wuxuu say wax leeday baydka labaad ba wuxuu ihi ilan weyka yaa ilan way kadeedantii waa gabadhiyo dee nafteedii baa kadeedan ilay haa waa kuwan misayladii iyo inka ayuy intay kugu dhaygagaan dhaayuhu jecelaa inay kuriyo hoos ku dhigtaan wallaahi ya billaahi watallaahi tan inayna sii macnaynayni jacayl aan laga dhergeyn he iddaa dhansaday he idhaansaday maygu dhegay sidii ruuxaan dhammayn waalina lagu wlina laga dhaweyn sidii ruuxaan dhammayn aan welina laga dhaweyn waxaan xasuustaa ilaahay naxariistee odaygii abu xasan sheekh cismaan nuur ee uu dhalay sheekh albadelkii sheekh cismaan nuur ee bucaayanaali odayaal bay kaftamayen odaygu dee toddobaatan iyo isga da' buu ahaa imankaa saare xaa joorta rag baa yara kaftamayo imise jeer baad habeenkii dhacdaa baa la yidhi intu sidaa uga wal eesh qiyaasa ku yidhi ninka bishii mar waa shaamiyo mar labaad waalan karaa bahashii waatan sidii ruuxaan dhammayn weli lalaga dhaweyn ilay waa kuwan intay misayla iyo kaale bismi illaahi araxmaan araxiim laydinka dhammaa oo laydinku dhowaa oo wax maxaa de maxaad odhanaysaa eega daba ninkii sidiiq burmadaha wuxuu ka sheekeeyo hawshii dee tani waa ofata 18 kuwii blas la odhan jiray 18 meelaa 8 wax ka weyn xataa kuwan wallahi waa kasii weyntay tani waa blas 100 iyo abaf malaa mooye bal idinku wax ku sheega waxan haddaba bal gabadha intay isla soo taagtay maslax kaga heesaysa ee intaa leh ninkina heesta uu sameeyo wuxuu ka sheekeeyey iyana way og tahay waxaa laga sheekeynaya inay waxan tahay gabadhna waa loo sameeyo waa dee dhadig heestu hees nin ma aha waa hees gabdheed weeye dee afkaaga dhegtayda saa adoo codka hoosu dhigaaya ha duuxaan ereyadee ha dhadhansada maxaa wax dhadhansanaya dareenkii dee dhexaan baa wax dhadhansanaya yahuu bal niyo waxaa eg subxaanaka ya cadiim markaad tidhaahdo dhammays keligii qalbigu dareema igu dhaco faqaaga la soo dhawo waxba yeelkaa mooye colmiyaday maqlaysaan iminka ee mooye manaa baa dhegeysanay ina iskaga kaca meesha tani maaha wax la sharxo markaasa waxaa kaaga daran waa hees khasiis dee okay waxaan may ahayn wixii sida loo sameynay
markay deetani xalaal tahay waa jacalna layna libaasa wajacalnaa nahaara macaasha habeenkii waxaa loo madoobeeyey dee xasangeley baa hees wuxuu sameeyey subxaanaka ya cadib la yidhaahdo hees uu yidhi gugii yaa gahayle iyo gaaroodi dixid iyadoo gargeer lagmaya gaxsanaa iyadoo jir gugduu maray barwaaqadaa dee gaaroodi iyo magaresa iyo galdulka dixidaa leh gugii aqalkaaga gaafi intuu ku guursado habeenkii gaafka aroos goodi degay sinta gubadu ku haya geesahana kagaciye aqalkaaga gaafi aroos gooni degay isweydiinsatolo arooska maxaa goonida loogu saarayaa waa waxaan inaan la degaysan fawaasiixdan imika halkan ku qoran inaan caruurtu sanqeraha afartan jiraan xaaraan iyo xalaaltoona arag subxaanaka ya cadiim uu markuu tidhidi codo finan intaa laalaciga guudka ka soo baadanayaanoo markuu cod inaneed maqlo uu isilaawayo iyo 82 jir xubnaheedii taranka waxay sangeenay yidhi cimid laga dhigay oo isku tumatay oo dhadhaman oon xoolaad ka cunta oo sidaa markii gacanta u qabato baf ka siinaysa ninkii kusoo waxaasoo isku gaamuray oo isku fashaqay sanqaraha iyo inkaaraha iyo sawaariikhda noocan ee ka baxaysa ayaa reerka looga fogeeyaa mayl baa loo jirsiiyaa inaan la arag waxaa waa nucleeradaas de huyuma nucleeriskaasi boodaya ayaa reeraha looga fogeynaya markaasa yeena intay in yarso xijirtidabatiri codkaaga hoosfidigi dhigtaydaafkaaga saaro hadda waxaan erayada yahu subxaanaka yaa caliim ilan way kadeedantay ilaahay idin kadeedi miyaan idin lahdaa dee inaad ermiyaanay kadeednayn mooke waxaasi dhacaan subxaanaka iyo cadiim intay kugu dhaygagaan daayuhu jaleecaa jecelaa inay kor iyo hoos ku dhugtaan kor iyo hoos ba misaale kugu dhacay jacaylaan laga dhergay idaansaday maygu dhegay saaxiibka sidiiq burmad waxaan in uu inti soo saaro hayaay dee ilayna armooyi ma ahayn hubka nugaal ku talax tegay allaylahaas hubsiimiyo hakisguu baxna ereyada halkan uu sidiiq ku soo riday ilaahay dartii hakisii hubsiimay u baahnaaya hakis iyo hubsiimo ayay u baahnaayeen inay qaado u dhiibanayna way ka wanaagsanayd way ka qurux badnayd inuu inan u dhiibo barnaamijkeena siraaca soomaaligu maaha keliya uun ansaxa ee soomaali baanu wadnay way soo socdaan dee barnaamijyaasi kolle waanu keeni doonaa laakiin adig dhawoodaanu maqnayn baa waxaan debadigii horeniyo gacaankii ko waxaan dee may jirin weli dhawoodo heesaha iyo dee way yala dhaameen sidan laakiin imika waxay maraysaa nin aan dhowr barnaamij ka daawaday oo aada sida waxu wada aan ka helay idris lamiyo haatano adanu idris laanu malaynaya oo waa wuxuu yidhi ma heesayaane waa ha buu yidhi wallaahi kuwani ha iyo na iyo wa iyo ta iyo ya toona maaha waxayna kaa yara arkay weye weli waa wada ha wallaahi waa hadii idris aada baan ku salaamay saaxib laakiin waa hadii tan markaasay intay ha ka tagtay bay wayana iyo ha dhexdooday taagan tahay oo aynaan garanaynin mid iyadu jirkeedii qaawisa iyo mid iyadu waxaan ka hadashadee loo madoobeeyey waxaa cajaa'ibku yahay labada erey baad xitaa ku kala garanaysaa haddaad qofdii caqli la tahay maalin iyo habeen macnaheedu waxaa laga yaabaa soomaalidu intay ka tiro la-eg tahay qof maalin macnaheeda the word itself ama kelmadda macnaheeda afhaanteeda macnaheedu markaad maalin soo qaado maalin dee waa marka warmaya maalin macnaheeda iyo habeen baad kala garanaysaa haddii aad maalin intaa dambe waa grammatically ama waa waxa weeyaan dhisme ahaan oo waad ka jaraysaa maal bay noqonaysaa
انت واحد اللي هذا حيوتية مالين مركاوا ما حي وحل يجي وحل مال يجي وحل يجي إلا شقي سنة يجي مركاك وشقو يمال وشقدي إن مكيرة عضو مالين وحل يجي إلا شقي سنة يجي حيوتية كلمة هبين وها إيا أيا ربابا إيا ربا إيا نا هدي أدبارة مدنا دين عنو قطب بيسي سمدنا عنو قهر يستوحي نقول هب واحد دمي oo beeno barito way soo baxay saatiye qoraxdi ilaa sidaa ku tagi meesay markaa waa habeena waa habe maalinna intaasii wax hoojiyihii markaa waa xataa beenta abaa la huluulinayaa oo xisaabaadkan deeyo xalaal la sameynayaa kinto I don't know gabadha hadii cagugteedu hadda u daawato ay eegan subhanaka ya cali ما كرهني أنا هو ساعي نقول له تنا الله أوب لكن كلي ياب يا أمكال يا قي ياب وايد لفتو يا هو بي إمك ككسي صوت عيمك عشان هاد صومالية وحصو بحية ها ده دي إدريس لين وإحنا هو ها ها ده وقفه ونحيا ملاد دي وي يمو ومر هاد ياب يسعون تي لفتي ده مركن كبر عندي وها دي موي الإدم كم ما عن ورد يهودي دافتي سبحانك يا عديم ايوا حزوا بحيه دنكو لكن والله بالله موي يو مركز طلبنا يسوون لي ادو مركز اكشن كي يو يعني دقائق يحضر كي عود كي بقوا دا واحد طلبنا يسوا اسكي بدا واحد كلو كتر مركز وين دافتي يهودي يضع افكاك عوكا دكتي صار فقال له سدو سبحانك يا عليم هو فقد يهد لحدودي مليسا موي أهلنا والله ما كران كرو همد اللي يقول كعلا ما بقى هنا يدي عواصيف تيين كان رأي مسايلس كي وحان اي ديك عان ايقو سوبرسوني كده مسي ميجا سوني كموي اسبير الله فلايت كي بوي كهر ريان كواني كوعلي دور كور كوعلي يديدني تولو موي لحظة انتا تعالي تحوال مني يجي جرتا لكن كلي كلي سبحانك يا عليم اللي وي كديد انت اللي دي كديد يا بروح ابو فيرستا ادو عودك هوس ودي دكت الى افكارك صح دحدي سمركي سيدي الله بقول دعان حمد اللي يجي وكعود شعيل كنون لافو بقول شعيل كي معها وقرني لذي إنكارتي ينحلقي عواصي فيه مركي كعان إذا قام هاد داع البصر تيوي يا الله بالله مش عارف يا بنت بقولك إيه والله أنت كلم حيتي موي ويهي وحان أمالين ما يأني نسي وضنا كده رجل يقول إن نوع النيريو ما جرنا يو لكن مروا الروح نكعل علنا ضد دارنا هدي المهد لكن كيس يقول والله هو صادق سكول كي والله ما دول الله قدر ما العامل تومي ما دول الله قدر توك سجد حافظ مالك يصير لكن كيس على طرف dugsigi sara uu sii garaadaysto madaxa la kaco jaamacada dhaqanka lagu dhigiyo akadeemiyada dhaqanka lagu dhigo oo dhigto waxaan imey dacay labud imey dacay waxa aad ila yaaba markaan dadkii la doonaa af soomaaliga ku soo eego erayga ugu horeeya maxaan ku cunaynaa af soomaaliga waa Soomaaliga miyaan lahayn isagoo lugaynaya adigu waa maxay maxaan ku cunaynaa saxiif waxaad ku cunaysaa waxaanad bulshada kaga ilaalinaysaa waxaad ku cunaysaa aqoontaadii baa ku cunaynaa Soomaaligi ma bin Ingiriis baad ku cunaysaa waan hamaasadii baad oran karaa laadaa Ingiriis kool kale adoo yiri jaacad ka soo baxay master baad si tahay ma bin Ingiriis baad taqaana mid taqaan dadka u dhashay baa yaqaan kanaadu dhalatay
أنا بحكي كنا على لي والله ما نريد دير الحياة كذي حقو قلت لهم حنو ولا يقول جيسي بهو صلاة لا هي جويه ولا جيبي حين مدح راحة كويه رجع كوان بقى ما الولد سمع لي توك توه أحمد أحد جويه دي براحة وحن رجع لا هنا وكتر يا دمك يوم دو قمي وين بان كم الله ما إيجان ما كرنا يان أبي يقولون في فيسبوك بيكو ولا تريان قبل سدي ما هي وقمنا يان كعواقبتي يمرا مواصيف وحم ودم با الى هي غوين هو دغيا غرا ولا يري كو حكا كوتا دي اللي مكو مد وحن لو ما كان وحن كان ليا المهو اب صومال وما هم كانت كو حديثي كوب شاهي سي ما اقون تادي با كو فلان دي تو اف عربي بك قران دا اف عربي وي لا هي توفت اف عربي انا ما قالنا ادم التقاليد ما حد كو برني صحيت الدين تاع الصومال جاي تاع التقاليد ما الدين تاع برني انت الصومال جاي تاع التقاليد وحا الصومال الدين تو ايغو غدمنيس لا يسوغ لاينيا واخا ويان انت سو كا يقان انت كان كا يقان بل با واحد جتي وحا سو بو جا فلسفه دي ايه ونك ريب رو غور عيارتي غا واخا كو جيرتا ان درجه اوغو هوسيس اي نولش لغا غارو todoba nin baa waxa loo dhibiyaa todoba tooj ama kan wax lagu yiraahdo toojka ee Ingiriiska lagu yiraahdo way sii egihiin mid mid kama duwana waana isku dheeran laakiin mid waxa ku jira xajar midna laba xajar midna saddex xajar midna afar xajar midna shan midna lix midna todoba ku jira hol weyn oo dhowr kilometer oo meel madow albaab madow oo kaliya laga galaa nin walba la yiri kii koowaad la yiri bal galo tooshka ifiyo waxaad soo aragto soo sheeg sidaa markuu biyo albaabkii bistaago saasuu fiyo kursi buu soo arkay ilaa waa hal xajare halkan gaari maayo kursi buu soo arkay muran todobadii ninka bilaabi maayo markuu yimaado ilaa hal maxaa soo aragtay kursi baa yaalla buu oranayaa markaa nin waliba wuu ogyahay inuu kursi yaallo maxaa yeelay isagu waa toosh leh waxaan kaloo dhimi way ka wadaday ilaa isbadan yino walaa laa buda shak inaan la soo arkayo boogtii dee kursigii muran ma imanayo kii labaad markuu tagay buu ifiyay ilaa uu ka if weeyahay ayuu wuxuu u tagay kursiga miiska markuu soo noqdo maxaa soo aragtay soo noqday maxaa beenta noogu sheegtay kursiga miiska baa yaale war ma yaalo muranka halkaas uu ka bilaabay kii saddexaad baa leeyahay kursiga miiska wallahi kabar yar baa halkaa yaalo labadii kale oo inay kabarkee kii kale imanay wallahi gaaray halkaa ka xigay gaarigii kii kale imanay oo wallahi guri baa halkaa ciyaal yar ku ciyaarayay guriga iyo ciyaalkii kii todobaad baa oranaya beer iyo guri iyo gaari iyo kursi iyo miis iyo washmaankii xisaabtii waa muran xadiise ay uu kan yidhaahdo waa niyow anigu kursi baan meesha ugu tagay adigu maxaad ku soo aragtay way isheliddii deenaada balfurkan waaryaa waa diga ilaa isweynta waa runtaada eeg keliya maxay macnaha falsafadaasu sheegaysa qofba qofku ka garaadka weyn la yahay inuu wax u qiro walaada qodhay xeridani kar wa kaa war wax ka baro markaas sida ninkani markii xajarada u fureen uu ogaaday uu yiri wallahi waa runtaad waad iga ifweyto kii toddobaad markaa lixda ninba intay aamusaan murmi maayaana bay leeyihin adaan nuugu ilays weyne bal tag oo soo eego ku celiyo markuu ku celiya buu leeyihin kaaya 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 se uuba soo kaxaynayaa wuu tusayaa ilaa waa toddoba xajare bulshada inta garaadka lii haddii ay hogaaminayso sidaasaa la isugu xilmi lahaa laakiin imika waad aragto tooshlihii baaba ku haya maanta tooshlihii baa iskuulkii joog tooshlihiiba wasaaraddii jooga tooshlihiiba xafiiskii jooga tooshlihiiba madmaca markaasuu doonayaa inuu laba xajarla iyo saddex xajarla waxu sheego markaasay leenahay maxaa macnaheedu tahay maamulkii ummadda intaada ekaaba tooshlo loo dhiibayaayo midna wuu daalacanayaao waxba la leeyahay markuu yidhahdo waa nin arrinka caynkaamaha ilaa isagu inta miiskan weeyaan dee ilaa iskii ummaddu halkaa markuu istaago tooshkiisu dee mobilkaa soo gaari maayo mid halkan iska kadeedan oo sida idaa iska raafo xun baa oranaya waarniyo hadda halkaa moobil baa yaala makaasoonaya dhaxdhaxa wuu ogyahay inuu ninkani ka doosh badan yahay laakiin ma ogola inuu keeno waayo inta laga ridaabaa kala saaray laakiin marka horeba had haldoor waxaa loo yidhi haldoor hal kelmadda la yidhaahda inad raaliga hada darajada waxaynu naqaanaa ugu sarreysay leenahay waa stageka ugu sarreeya haldoor halkan madaxweynaha in haldoor loo bixiyaabaa fiicnaadahay dolleeda waa haldoorkii ummadda madaxweyne waa haldoor waa hal iyo doorashadii waa halkii lasoo doortay halalkii lasoo doordoortay
eeg waa xalal la soo doortay ayaa laga sii doortay isaga markaa waa haldoor marka waa madaxweyne dee markaa bulshadu inay haldoorka haddaba dee uu noqdaa todoba xajarlihii si uu ummadda ugu ifiyo boqol libaax iyo wan iyo boqol wan iyo libaax waa caqliga gaalada boqol libaax wan wuu hogaamin karaa miya mise boqol libaax mise boqol wan buu libaax hogaamin karaa ku eega markaa waxa weeyaan shaksiga garaadka weyn le wuxuu odhanayaa markiiba ab waxaan lasoo qorqoraya waa maay warcaruurta waxaan ka daaya markiiba wasaaradda waxbarashadu amri ayaa markaasuu leeyahay waa in loo dhigaa dhaqanka ee af soomaaliga lagu soo barbaariyaa caruurta kolleyba macalin waad shahar waad siisaa kolleyba wasaaradu way jirtaa waddankii kolleyba markaa manaahijta maxaa lagu dari weyday keliya because intii iimaanka la-ayd ee manaahijtan kale ee gaalada lacagta ku cuni lahayd baa isagii hogaamisay tooshlayaashii baa toddoba tooshlihii yidhi waa nooga banaan lacagta guran ee markaasi qarankiis la dumay adiga akeemika waddankaa dhan aad arkaysa buwaagtiisa hiima meel la yidhahdaa keenta ardayda waddanka oo dhami waxay ku qasban tahay brayskii uu ninkaasi yidhaahdo in laga siisanayo nationkeena dhanee intaa la eg miyaynu garan kari weyne waar waxaan ha jabaano berigii hore de bugaagtii cid wala keeni jirtay way jabnaaye dan yartu way heli karaysay laakiin maanta shan iyo labaatan dollar baa buugii la siista ardaygu uu wax ku dhigaayo subxaanaka ya cadiim waad arkaysaa maaha markaa keliya iyadoo keliya waad arkaysaa maanta isgaarsiintii iyo warbaahintii waddanka waad arkaysaa gaastii wax lagu karsanayay waad arkaysaa cuntadii iyo maceysadii waad arkaysaa layrkii three faceskii loogu talagalay inay dhulka maraan oo bacadayaasha iyo madaxtooyada dul maraya guriga madaxtooyada ayuu ka sameeyaa diversionka three faceku mid walibana shan iyo toban kun oo waat buu sidaa sidaa hadday isu taabtaan waa sida dambaskaa la daadanaya markaasuu faras magaalo iyo bacadihii iyo meel kasta sidaa u jiidaya maraya saa waxaa kaaga dareen naked wire riskii qaaqaawanaa baa isdul maraaya hadday istaabtaan imisaa ku dhinta imisanu wey waa maqlaa lama danaynayo blood sacris niman dhiiggooda cabay baa jooga suuqa oo bayacmishtara oo qaar diintii kusoo gabadeen oo qaar kusoo gabadeen inay waxaani dhacaan waa kaa wasaaraddaa diintii ooqafta maxaynu maqlay labaiyo tobanka wixii ka dambeeya dhalinyaradu isuma iman karto ma labaiyo tobanka wiki horeeyabaad fusiqii fasaxdeen markaa maxaad ugu samaysay limit ee aad u wada baabiin weyn labaiyo tobanka wixii ka horeeya xaflada waa la dhigi karaa laakiin labaiyo tobanka kadib xaflada ma dhigi karo markaa fusiqii labaiyo tobankii baad u xadidisay waad xadiday in labaiyo tobankii fusiqu jiro laakiin wixii ka dambeeya la kaa markaa macnuhu waxa weeye waa sida falsafada toojla meel kasta jooga oo labaxajarnihii laba xajarnihii saddex xajarnihiina bulshada rayidka ila toddoba xajarnihiina bulshada rayidka inay ku jiraan laakiin haldoor haddaba haddii uu yimaado haldoor dee inuu toojla keensada maaha waa inuu keensada haldooro kale oo ummaddan usoo bidhaamisa oo u jaaj garaysa tooshka si ay toddoba xajarni kusoo gaaraan oo ay abuuraan kolba magaraasa fikradda waa garaadkan uun xajarkan aan idin sheegayaa inay ballaariyaan garaadka dhallinyaradii aqoontooda inay nooc walba ku kordhiyaan ciyaarihii maaye ma jirto garoon lagu ciyaara nahiihe iskuul cusub meel laga dhisaya nahiihe subxaanaka ya cadiim halku inankii toban waa inuu laamigu ku ciyaara waa adiga arkay yacnii waxaynu aada ula yaabnay nationkeenana dhismihiiba wuxuu kusoo laabaya halkay laamidu taalo dabeedna qofkii waxaa lagu qasbay inuu laamidin buro dabeedna gaarigii baa jiiraya bal kan u ogolaaday inuu dhisto ilaa laamiga afkiisa laamiga halkaa markuu yahay buu halkaa dhisanayaa si dhismihii
ولكن لا مدني بكتير تغير حياة بدل ما نصور لي بقول لي كنت كي ويت تونتي لا مدني قارقة في الدين وسؤال الدين تعالى قارقة مرة يا إما تيجي أما ما قالت سيدة إسراء أفرتي شيء إسراء ما صح سنة طول ما قارقة حن بحدا كل عين عقلي جودي بوي ده اللي إحنا كفوسطة أول أنا وسد حيت وبنشر طول ما عقلي جنا في دي السويدي والتضيح قال يقول وأنا أكسني أقل يجوا ذي يوم كف الراين هي تبدا صعبة المط هو هي ما قال تشيري ده سد حلم وما شرعي لو تلف أكت ما الحوين هي هرب بس مري بس كري تهري على ملا بس كري هون اللي يقول لك ما ووطن مرونا عيد فوش ما لقولي هاد كهاج أدم مريا هي كيس كسر الله حتى أم حا عضيني إن كل هاد كيس كسر الله حتى على ما دبكو ما حد نيه ee wad garan kareysa wad garan kareysa dhanba lagu wadaa wadada aqligi kan kaabi lahaa waxan oran lahaa waa waxan la jiraan wallahi muwi ilaahi baa marka inay tiraahdo sidii la ugu dhaco hamada biigeygu ko jacayl kuna boqolkiiba boqol dhaafo ku celiyaahu ku celiyaahu adiga kasbado inaba qofkan dhalinyarada ah waxan ku ciyaaraya intana uu entertainment haysta xaqoo qabta gurigi iyo laabigi iyo magaranaysaa shaqadii iyo ahmiyadii iyo rajadii oo dhan baa ka dhimatay ninkan dhalinyarada ee Soomaaliland jooga dad weey qofka bilaadanka markuu soo kaco nin walba aragtiisa berigan anigu yaraa baan oran jiray waa inaad iskuulka hoose gool ku qabata aabahay ba ciyaartay ahaa رحمه الله سكول كي هوسانو هي دوكسي هوساتو ليه افر سنود با كوتلو افر تبانا جول كو هي دوكسي دي حان مي جول كانو قبتي كي سلاان مي جول كانو قبتي و احمد كي سلاانو كوتلو ايان عبد كودو ديغمدا كبودو غوبل كو عيارا غوبل كي بانو عياراي غوبل كي بان قبتي وحا نوقدي غولولها اوغو فيينا با نوقدي اي دي 6 اي دي 7 ان ناديغي مد بعدو كوبير كارن كوبير ريتشان لها كان ما انت توغا ديغمي اسكو دي ما با بلاونا او ما با بلاونا سو كورنيا kooxaha heerka kuwa Soomaaliland shuu hada miya tamir lahayn inaad tilaahdo xitaa oo ka xishoo to kooxaha heerka kuwa heerka labaad ee kii saddexaad ee kii afraad ee kii shanaad mi ma jiraan sidee baad heerka kuwa ma ka ku noqday sharci FIFA la yiraahdo kan siiliga haye kan ciyaar iyo kan maamulka midna ma yaqaan sharciga FIFA subhanaka ya xadi marka wax weyn inay talina dhacdaa dimaraha buuguyi waxa soo dhanba isku wada xiran oo isa saaran entertainment uma sameeyayshi dhalinyarada entertainment kuma aha ciyaar iyo meel ragga dumar isugu yimaado ma weel iyo madadaale iyo majaajil la yiraahdo ma hum deele saddex galo kadis baad u furaysaa dood cilmiyad baad dhalinyarada u furaysaa goobo ay isugu yimaadoona ku doodaan iskuullada waxaa la sameynayaa dood in ina ka yar dooda la baro siduu u doodi karo kolba sabjiga uu dhiganayo inuu codkar noqdo adiga u abuuri kara dhalinyarada waxaan ma yimaadeen nin codkar af soomaaliya qaadana waxaan ma sameeyeen mana qaadin mana dhegaysteen laakiin nahay hee wixii oo dhan dunida bahood hee agraab hee wixii oo dhan wii isla dumeen markaas inuu inaguna leenahay wadan baanu waxaan agraab baanu sugeynaayo ha kanaa sidoo waxay ugu fududaa baynu qabsan kari weyne sidee ummadu ku ninka kale uu koonaya waan ku yaatraafay mi iska imanaya ictiraafka ninka doonaya waa nin iimaala oo doonaya inuu MFI yacni bangiga adduunka iyo wixii yimaadaan oo lacag ilaa mahayaro rag cunaan oo hadhutana waddanka la iibsado aqligii waxaa ka hortagi lahaa waa nahiihe ilamama yaqaana af soomaaligiisi subxaanaka ya cadiin marka dadku waxay u haystaan in heesta xumaatay
kan heesayaa waa dhalinyaradii kan dhegaysanayaan waa dhalinyaradii waxay ku korayaanna waa waxaan ubaana weynaanaya halkaa weli kamid aan fikir halkaabeena imika saacadigood maa siyaasiyaa waa waxbarashadii buu ku hadlo ciyaarii buu ku hadlo waa wixii dhalinyaradu waxaan kaga maalmi lahayd waa wixii dhalinyaradu waxaan intay wax ka barato codkan uu noqon lahaay waxaan kaga tegi lahaa sida u akimaysaan anaa ilayaa binti ana waxaan idin leeyahay yahu haade wax kalaa idin oran karayaa waxan waxa uu ilmuhu kaga jeesanayaa aynu wadnaa waa markaad wax kale u samaysay markaad wax kaleba u samayn weyda berina wax ka xun buu keenayaa waxaad iminka kasoo qaadaa hablaha reer somaliland ee u dhexeeya meel walbana waa ina lamida soomaalida kalaahay laakiin hablaha somaliland ee u dhexeeya 7-12 bal waxaad eegtaa inta inan ku jirta da-daa way yartay waa wada carmal mar iyo 2-3 la soo wada furay de waxaan ma yaqaano dhaqankii muu baran laakiin ku celi dhowr jeer ku celidan uu bartay reer ma ku maamuli karaa waa maya kuma maamuli karaa waxaa laga yaaba in cabdigood la yaabtaan muxuu soomaaliga laga celcelinaya war hablahaas oo keliya eegaba hadda inta carmala inta la furay inta caruuriy haysatee meel ku silicsan koos ninkana dhaqanna ma yaqaanaa soomaalina ma yaqaane wiyaraha madowday guurkaba wuxuu haystaaba tasi style iyo wax nolosha lasoo baro ahibal ma guursata wallahi laad ka guursataa laakiin lama barin maxaad u guursanaysaa maxaad ku guursanaysaa maxaad ka guursanaysaa lama barin waa waxaan markaas ula imanaya adiguna anaad ila yaaban tahay anigu aad isa kulama yaaban maxaa yeelaana kula yaabanin adigu isweydiiyey kadaba iyo kulan xiisa leh waxaynu barnaamijkeedna kusoo gebagabaynaynaa wax kale maaha waxaa injineer inuu ah carsame oo kamaradaha aad arkayso facebookii youtube-kii iyo telefishinkiiba injineer carsame star tv hargeysa caasimada somaliland kadaba iyo kulan xiisa leh